iyadoo dadkii ka barakacay fatahadii dhawaan ku dhuftay Beledweyne ay deegaansadeen deegaanka Eeljalle ee duuleedka magaalada iyo daafaha kale ee Beledweyne ayaa waxay ka cabanayaan xaalada nolol xumo, cudurro iyo waliba nadaafad xumo ka jirta deegaanka. Deegaanka Eeljalle waxa ku nool ku dhawaad 7,000 oo qoys, waxaana qoysaskani ay sheegeen inaysan haysanin musqulo ay xaajooyinka ku gutaan, sidoo kale tana waxay sheegeen inay u baahan yihiin in maalin walba ay helaan. Sidoo kale waxay ka codsadeen maamulka Hirshabelle ee dowladda Soomaaliya inay soo gaarsiiyaan qalabka lagu baaro cudurka coronavirus, maadaama dad aad u fara badan deegaanka ay ku xanuunsan yihiin, shakina dadka ay ka qabaan in cudurkani uu si hoose kaga dilacay deegaanka. Waxaan aad u codsanayaa ummadda labada waxa ugu daran wax kale lagama gaaro biyo iyo musqulo. Waxaan codsanaynaa in ummaddaas haddii la kari karo si nadaafaday ka walax tahay, nadaafada dhiggeeda waaye, hadda waxa waaye fayras waa wax laga cararaa. Haddii ummadda marka isku kor xaanayso ku jirin iyo ku caafimaad qaba, inaa marka in ummaddaas muxuu ahay laga ilaaliyo, muxuu ahay fayraska waxaa ilaali kara nadaafada. Nadaafada waxay ma ilaali kara nadaafadii marka gacantay ka baxday, waxaana gacanta ka bixiyay musqul la'aan soo maaha. Marka fayraskii ummaddaasna ummaddan hadda waxaan u sheega oon kor ugu sheega adiga dadaala qof walba naftiisa kala dheeraada, qof walba qofka kale ha u jirto haysul maanaha, qof walba qofka kale siduu isaga yaali karo haysigaa salaanta hala joojiyo, qofka kor ha laga salaam, salaamu calaykum kor ha la yiraa, ilaahay diintiisa baa kala haysa baa balaayada gaari mayse, laakiin aniguna aan dadaalo. Ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay gurmo doonaan, balse waxuu ka codsaday maamulka Hirshabelle iyo dowladda Soomaaliya inay ka caawiyaan sidii magaalada Beledweyne loo keeni lahaa qalabka lagu baaro cudurka coronavirus, kaasi oo dalkeena dhibaato xoogan ku haya. Hay-adaha samafalka ee ka howlgala gobolka, gaar ahaan magaalada madaxda Beledweyne, waxaa looga fadhiyaa dadka waa inay u tagaan, inay dadka booqdaan, inay mashquulihii ay diyaariyaan, in yacni biyihii ay marka meel kasta gaarsiiyaan, in yacni raashinkii wax loo baahnaa la helo, maxaa yeelay dadkan waa barakac, magaaladii ka soo barakaceen, biyihiiaa soo barakaciyey, inkastoo qeyb maxaa ku qaartay qeybna inta ay timid, marka dadkii intii yimideen ma aysan helin gurmadkii iyo waxyaabihii loo baahnaa, ma aysan helin, in yarayna xoogoo dadka culayskooda aan yarayna, meeshaan 100,000 ay maa jirta, maantana 50,000 aa joogto, waa yarayna dadkii, maxaa u yarayna cudurkaan aan dareemayni, hool aan qabanay. Wasaaradda caafimaadka Hirshabelle waxaan ka codsanaynaa howl badan hadda socoto, wacyigelin socoto waa ognahay, laakiin gaabisaa jiro in la dadaalo qalabkii loogu talagalay coronaviruska iyo dhaqaalihii loogu talagalay intaba inay isa soo raaciyaan la rabaa si degdeg aan jawaab oga helna hadii ilaahay insha Allah. Qoysaskii ka barakacay fatahadii ka dhacay Beledweyne islamarkaana deegaansadey deegaanka Eeljalle ayaa waxay hadda bilaabeen in ay nolol ka sameystaan deegaanka, iyagoona goobo ganacsi oo aad u yaryar oo ay noloshooda ay ku maareeyaan deegaanka ka hirgeliyey. Abdishakur Usmaan, Ali Hassan TV, Beledweyne.